daqiiqadaha marka niirkeen oo maqnaa kadiba soo neexay soo fadhiistay inay nafta igu jirta marka ogaada soo neex kac haddaa isdhee xubinteed inaa weeya isdareema markaas lugeyga hal lug ee igu oolin lugta kalena dig feeraal iiga gooya. Hodan Saala Xeelo waa hooyo Soomaaliyeed oo naafa ah, labadeeda lugood ku weysay hubiyo ku soo dhacay gurigeeda waqti habeenna weliba iyagoo hurdaya, waana xilligii caleemasaarka madaxweynaha hadda haya talada dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi wuxuu ahaa caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa caleemasaarkiisu ahaa habeenkaas wadooyinka dhan weexii xirnaayeen kolley caleemasaarka hubiyaa loo soo tuura annaga saan saameyn noogu geysata abaamacaan 13 ruuxa ahayn. Walaahi saddexaan oogu dhimantay xaajigeega iyo gabadha iigu yar iyo wiil adeer ilmihaygu oo wiilka la dhishtay aan oogu dhinteen. Sidoo kale hubiyahaasi waxaa ku dhintay 3 qofood oo ka mid ahaa hooyo Hodan ninkeeda laguna magacaabay kormeere 3aad Maxamed Isxaaq Salaad kana shaqeynayay xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. 8 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Hooyo Muumina ayaa ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay oo waxay dhashay wiilkaasi kana tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida ay sheegtayna hooyo Muumina, dhaawaceeda waxaa lagu dabiibi karaa dalka dibaddiisa. Arintan hooyo Hodan waxay ku noqotay mid xanuun iyo urkutaalo ku reebta. Ninkeyga booliis oo ahaa maasha allah taliska ciidanka booliiska ku shaqeynaya xafiiska taliyaha ka shaqeynaya muddo 15 sano ee taliye walba oo gudbo taliye kale tala soo saar wala shaqeyn jiray ninkeyga geeri naxdin leh igu aheyd maadaama xibnaheyga waaye waa iga sii xanuun badneed haddana xaaji geerida ku imaatay. Guud ahaan 98,500 dollar oo iska aruuriyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu wareejiyay 3 qoys oo ay haysteen daruufo kala duwan. Dhibanaha koowaad oo ah kormeere 3aad Maxamed Isxaaq Salaad oo 9 June 2022 gurigiisa ku dhacay hoobiye islamarkaana ku geeriyooday isaga iyo 2 qofood oo kale oo ka mid ah qoyskiisa ayay booliiska Soomaaliyeed maanta ku wareejiyeen caruurtiisa iyo xaaskiisa guri qiimihiisu yahay 4,000 oo dollar iyo 5,000 oo dollar oo lagu wareejiyay hooyada qoyska oo iyaduna wanaafeeyay madfacaasi. Dhibanaha labaad oo ah Cabdirasaaq Xuseen Maxamed taliyihii hore ee saldhigga Xamarweyne oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee saldhiggaasi 23 Febraayo sanadkii tagay 2020, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo dalka Turkiga ayay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyeen lacag dhan 43,986 dollar taasoo iska aruuriyeen ciidamada booliiska. Dhibanaha saddexaad oo ah kormeere 2aad Isbatoore Hane Axmed Maxamuud oo 28 Abriil 2022 uu gurigeeda kusoo fakaday gaari ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu soo goostay fariinka ayaa iyadana la guddoonsiiyey lacag dhan 9,565 dollar. Isbatoore Hane ayaa waxaa shilkaasi uga geriyooday 4 caruur ah oo ay dhashay iyo hooyadeed waxaana hadda iyada xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayaa dalka India. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay inay tallaabadan uga gol leeyihiin sidii ay u muujin lahaayeen inay mar walba isgarab taagan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Intaa keliya maaha, yacni ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeen walba iyo maalin walba saa horey idinku soo sheegay dhibaatadaasaa soo gaadha. Tani waxay saddexdan aanu u soo qaadanay tusaale ahaan waa kuwa annaku markaanu fiirinay noogu xanuun badnaa. Lacagta guud marka haddaan isku daro oo inta tan haddaanu ku bixinay waa 98,500. Waxaan aad rabaa 2 arrimood. Midda horeysa inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan uga mahad celiyo garashada iyo daryeelka ay isdaryeelayaan iyo iska fekerka ay iska fekerayaan iyo istaakuleynta istaakuleynayaan iyagoo wada og waajibaad hal waajib leh oo hal meel laga maamulo. Dhibane hooyo Hodan kuna sugan gurigii lagu wareejiyey ayaa booliiska Soomaaliyeed kaga mahad celisay siday u garab taagan yihiin iyadoona ah madaxda dalka ka codsatay in laga warhaayo. Hadda waxaan fadhiyaa gurigii dowladda igu wareejisay gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa booliiska Soomaaliyeed Ilaahay ka sukow iyaga maanta garabkayga istaageen iyo taliyaha Xijaar aad iyo aad u mahadsanyihin jasaakumullaahu kheyr. Waxaan rajaynayaa Soomaali weyn meel walba joogto inay iyagana igarab qaban doonaan maadaama aan ahay hooyo naafe ee oo caruurteeda waxba u qabsan karin hadeertaan. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ina garab qaban doono aniga caruurteeda iyo weliba familkeyga oo ku dhaawacmay dhacdadii xanuunka badneed ee caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyo Muumino oo dhashay kormeere 3aad Allah u naxariistay Maxamed Isxaaq Salaad
ayaa dhankeeda codsatay in aan laga gaabin la tacaalida xaaladeeda caafimaad. Bukaanaan nahay oo sariiri ay weli saarannahay in dawladda inayna qaadeysa ayaan anna loo balan qaaday welina waxna la qaaday male laakiin borsaska waa lagu jiraa un keliya aan haddeerna la leeyahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa caafimaad dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu fudud dadkan bukaanada ah meeshii Ilaahay hala geeyay la yiri in lagu qaado oo si aan daawo iyo dabiib ah u helno. Dhaawacii habeenkii na gaaray ilaa hadda aan sariir la jiifna. Wiilkana habeenkii lagama hooyo dhuuxiisa daadanayo lafihii burbursan. Faadumo Cabduqaadir Raad ee TV-ga dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka. Goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.